مامل كدق مذا بيدا بيحرون تقبل كبي أي وحى أي دافرين كنا لجود يرجلنا يدنا يرضى كافر قلبه سيدا يوقف قادن الله هين أريمها أمني جا ففأنت وركس وحى مجال ذا بيدا بالنقص ودري وريها يجا محمد عبد عزيز صلاة توبر كان وص عنده أنا مدكوس من سيدا حبلاط أي يدنا يرضى وحي كغفى إذا سندونا برشدة كغب قلك أريمها سياسة دا نبضينتا إسلح قلك برشدة كغب قادشدة مشاريع ذا هرمرينيات الدلك الدبلو قل السيو فريتانك مشروع دافورك توبركا وحمانتا كغب قلي قدوميها ما مركد دق مضب بيدبو هيا ده توبركا قعانتا كغي سنة يا يقار كمي ده برشدة قيبه ذاك لدوان وأي كمي ده هيان للن يرضى يكوسو عتي دافورك توبركا محمد علي حسن أو كسو عديها أدى وردة أي وهرين تيفا فهي مهمة للن يرضى أولي يهي توبركا iyo sida loo baahan yahay in ay uga faa'iideystaan doona dilayr dalilaysan badana way bakoodana dilayr meel ay sidii degmooyinka meel ay xafadooyinka magaalada beedo degmada beedo aan dhex jiray magaalada beedo in ka faa'iideysan doontaan barnaamijkaasi aad dilayr barnaamijkan wayna hawl doonay cap oo dhisan yahay hawl doon oo criteria ama nidaam degsan yahay hawl doon dalilada oo reer beedo aan hawl doon dalanyas reer beedo oo ka bilaaw doon barnaamijkan way banaga oo hadda mana xafladda taa qayb galay barayaa dad oo hubi dad dhalinyaro iyo dhajar barnaamijku way insha Allah dhalinyaraasi si ay qaadan horumarka magaalada iyo meel ay raayso anshaxa magaalada ka qayb galaan gudoomiyaha maamulka degmada Beedhabo Cabdullaahi Cali Maxamed Wateen ayaa dhankiisa ka hadlay gabagabadii munaasabadan isagoo sheegay in dhalinyarada ay yihiin laf dhabarta bulsho waliba dunidan ku nool sida darteed looga baahan yahay dhalinyarada inay ka qayb qaataan horumarka dalka ay la yimaadaan hal abuur durugsan kuli wali barnaamij saas may buuxiyay dunay buu wakiil kan ay may buuxiyaa yeen in fuli doonto insha Allah ayala aan tii qayb gaati eedan kama hanagaan oo gooreeyto barnaamij eedan badan isbeddel may rajayna oo maarne badan yar rajayna oo dinig maarne oo samaanta jeema dilin heegsan marka isin may rajayna in maar is discipline ki wax barashana mutaad ilaan tarbiyis may buuxa dowlad doonto insha Allah yar rajayna marka maalinta la heli doono may rajayna dad nadiife oo maskantiyo may buu mustaqbal le may boosaas may booyan baan in meelaha ka baan dadmeelan baan oo gudoomiyaha xaafado iyo iskiirin in meelaha ka baa ya yelan baade dadmeelan baade maamulku iyo iskiirin shaqo ma banay kal shaqo in hoose loo nagaa yamay buuna ya insha Allah yelan baan barnaamijka oo may boo barnaamijka oo may jeerin shaqo oo barbar socda faana baro wal thayle in baro lan baahin oo in shaqo oo iyo bari ka maan shaqo kale kor wal kale kor sidii xafad maarna oo xogeyn limad ama ma buu meel isfad may buu aan أقول سؤال فرز شغل ما يبغون سفورة ما يبغون هل دون شغل مالك سمار كان يفورني ووكشوب كان محمد عبد العزيز صلاة تي في جيرادية SBC بيدبو